nabad ay daawadayaal meel kasto aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka oo 10ka bishii shanaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn. Warkeena waxaa ka mid ah hawlgalka Admis oo ku dhawaaqay in bandow ay ku soo rogayaan xerada Afisyoni iyo agagaarkeeda. Saciidani oo xarunta isdiiwaangelinta doorashada maanta dhoola tus culus ka sameeyey isagoo halkaas la tagay qayb yar oo ka mid ah xildhibaanada uu gacanta ku hayo axmed madoobe oo xildhibaanada jubbaland siiyey amar la xiriira cidda ay codkooda siinayaan wargeysyada kenya ugu caansan waxay ku tilmaameen daahir maxamuud geelle inuu ugu cadcad yahay doorashada madaxtinimada soomaaliya saddex maamul goboleed oo shir xasaasiya ku yeeshay muqdisho ayaa beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada madaxweynaha soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sare muuqaalka laagsar shirgare oo la wadaag saaxiibada aad kuma aasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan aadna warkii uu fidsanno warka soo baxay howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ee Admis ayaa lagu sheegay iyagoo la tashanaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya inay xoojinayaan amniga xerada Afisyoni halkaasoo la filayo in 15ka bishan may lagu qabto doorashada madaxweynaha soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Admis ayaa lagu shaaciyay in bandow lagu soo rogayo xerada ciidamada cirka ee Afisyoni iyo goobaha ku dhowdhow laga bilaabo maanta ilaa 17ka bisha oo maalinka hor ayay ahayd oo markii gudoomiyaha baarlamaanka iyo howlgalka Admis ay ka wada hadleen sugidda ammaanka doorashada iyadoo Admis lagu wareejiyey amniga guud ee teendhada Afisyoni halkaasoo doorashada ay ka dhacayso shalay qoraal ka soo baxay guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ayaa waxaa la faray ciidamada howlgalka Admis inay la wareegaan amniga teendhada Afisyoni halkaasoo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha dhanka kale saciidini ayaa xarunta isdiiwaangelinta doorashada waxa uu maanta ka sameeyey dhoolatus isagoo halkaas la tagay qayb ka mid a xildhibaanada uu gacanta ku hayo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dini oo maanta isdiiwaangeliyey ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mr saciid ayaa xarunta guddiga doorashada ee aqalka sare la tegay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin iyadoo shuruudda musharaxiinta ay ahayd inay helaan saxiixa 20 xildhibaano sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya saciidani oo dhaxda kaga jira ilaa qiyaastii 30 xildhibaan oo u badan xubnihii kasoo kala baxay maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland tirada xildhibaanada saciidani u raacay xarunta diiwaangelinta ayaa dadka qaar waxay sheegayaan inay tahay dhowlatus islamarkaana madaxweynaha puntland uu gacanta ku hayo xildhibaano aad u fara badan kuwaasi oo bannaanka soo dhigi kara saameyntiisa doorashada saciidani dadka aadka ugu dhuundulala arrimaha doorashada waxay leeyihiin saciidani waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad islamarkaana gacanta ku haya xildhibaanada ugu badan lagana filan karo in wareega ugu dambeeya ee doorashada uu gaari karo haddii farmaajo uu meesha ka baxo waxay noqon doontaa in saciidani iyo musharax kale ay tartami doonaan maadaama madaxweynaha puntland sida hadda ay wax ugu socdaan uu u muuqdo shaqsi aad loo filan karo in uu noqon karo madaxweynaha soomaaliya dhanka kale axmed madoobe ayaa xildhibaanada jubbaland siiyey amar la xiriira doorashada madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madoobe oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa kulamo iyo shirar kala gooni gooniya waxa uu la qaatay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay jubbaland iyo qaybaha kale ee bulshada axmed madoobe ayaa ujeedada socdaalka uu ku joogo muqdisho ay tahay mid la xiriirta doorashada madaxweynaha soomaaliya iyo inuu dhiso cidda uu ka dhex arko danta jubbaland marka laga reebo madaxweyne farmaajo oo colaad gaamurtay ay kala dhexayso axmed madoobe ayaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay kismaayo iyo ceelwaaq waxa uu kala hadlay cidda ay tahay in codkooda ay ugu heliyaan iyagoo eegaya danta dalka iyo tan jubbaland axmed madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay kula dardaarmay in codkooda siisma iska daaya xitaa aysan ku qaldin musharax maxamed cabdullaahi farmaajo khilaaf 5 sano jirsaday ayaa farmaajo kala dhexeeya maamulka jubbaland go-aanka baarlamaanka oo ku sharciyeeyey xildhibaanada ceelwaaq oo madaxweyne farmaajo lagu guuleystay ayuu axmed madoobe u arkaa mid dhabarjab ku ah farmaajo maadaama uusan hal xildhibaan ka haysan mudanayaasha lagu soo doortay gado iyadoo farmaajo isku halleynayay 16 kursi ayaan lay garbaharay
farmaajo ayaa dhankiisa taageeray saddex xildhibaanada garbahaar ee lagu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwa ka qaybgala fadhiyada baarlamaanka si ugu xisaabtamo codadka xildhibaanadaasi la diiday. أحمد مدوبي أيا لفيليا إنو كوسي سكنا ذو مقدشو إلا أنت دورشد مدحونها لقصو قبا قبين أيو وحنو كم دي هاي شخصيات كسيدوين كقصو هرجي ذا فرماجو أحمد مدوبي وحال الرميسان يهي إنو آدو تاقير سن يهي صاحب كي سعيد دني أو آه مدحونها كليا إيكو قرب استاقي الدقال كو كل جري فرماجو dhanka kala faafayna dheerada ayaa laga helayaa shir u dhaxeeyay maamulada Hirshabeelle Galmudug iyo Jubaland kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya isla markaana looga hadlay xaaladda Soomaaliya shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhaxeeyay gudoomiyasha baarlamaanka dowlad goboleedada Hirshabeelle Galmudug iyo Jubaland aanay ka rinsadeen xaaladda taagan garaan dhameystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Sidee ogaatay warbaahinta waxaa qaban qaabada shirkan lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan Xaaji Maxamed oo kulanka ku casuumay dhigiisa maamulada Galmudug iyo Jubaland oo iyagana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa qayb ka noqonay kulamada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Muqdisho walow ay kulankan ka maqnaayeen labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Puntland. Dacda kalena wargeysyada Kenya ayaa ku tilmaamay Daahir Gelle inuu ugu cadcad yahay doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Saddexda wargeys ee ugu afka dheer dalka Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika ee kala ah Daily Nation, The Times iyo Kenya Citizen News Network ayaa daabacay warbixin ay ugu magacdareen iftiinka rajada hoggaamineed ee Soomaaliya. Ay ku sheegeen in musharax madaxweyne oo Daahir Maxamuud Gelle uu yahay musharax ugu cadcad inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxay tilmaameen in musharax Daahir Maxamuud Gelle uu haysto taageerada shacabka iyo tan beesha caalamka oo dowladaha dariska ay ugu horeeyaan. Waxay sheegeen in siyaasadiisa, dabacsanaantiisa, dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha ku dhisan ay aad u soo jiiteen indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinta ajnabiga. Wargeysyadu waxay qoreen in musharax Daahir Maxamuud Gelle uu wacdar muujiyey muddadii sanadka iyo barka ahayd ee uu taagnaa ismariwaaga doorashada isagoo ka mid ahaa musharaxiinta sida weyn ugu ololeynayay nabadda. Waxay wargeysyadu qoreen in xiriirka dhow ee musharax Daahir Maxamuud Gelle uu la leeyahay diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee Soomaaliya ka howlgala iyo kulamada joogtada ee uu la yeelanayo ay muujinayso taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan. Inkastoo wargeysyada Kenya ay sidan qorayaan, haddana markaad xooraansato isla markaana aad wararka hoose ee laisla dhexmarayo dhanka musharaxiinta eegto, Daahir Maxamuud Gelle kama mid ahan afarta musharax ee ugu saameynta badan marka loo eego kuwa xildhibaanadu ay aadka u wadwataan. Farmaajo Saciid Deni, Xasan Cali Qayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ugu muuqda kuwa ugu cadcad inay ku guuleysan karaan midkood xilka madaxweynaha. Ugu dambeyna beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ku sugan Muqdisho ayaa maanta soo saaray war saxaafadeed ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qorsheeyay in Muqdisho ay ka dhacdo hadda soo socoto, iyagoo ka digay in dib u dhac kale u yimaado. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista guddiga qaban qaabada baarlamaanka ee ah doorashada madaxweynaha taasoo dhici doonto 15-ka bishan, iyagoo bogaadiyey siday ku socoto diiwaangelinta musharaxiinta iyo diyaar garowga kale ee loogu jiro inaan dib loo dhigin waqtiga kama dambeysta ah ee doorashada. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri waxaan ku boorineynaa madaxda Soomaaliya in si degdeg ah, nabdoon oo kalsooni ay ku dheehan tahay inay ku soo gabagabeeyaan marxaladan kama dambeysta ah ee geedi socodka doorashada si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowladiska ee mudnaanta leh. Qoraalka beesha caalamka waxa uu ku soo aadaya xilli maanta ay ku ekayd isdiiwaangelinta musharaxiinta, waxaana ilaa hadda la diiwaangeliyey musharaxiin aad u badan. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa ololaha doorashada, waxaana la filayaa in doorashadan ay noqoto doorashadii ugu badnayd ay ka qayb galaan musharaxiintii ugu badnayd ee xilkan u soo istaaga. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka kala guurka ah Midowga Afrika Soomaaliya ee Adamis, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur-goboleedka Igaad, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isootaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
guudana saaxiibyal waa nageynta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laagsar share garee oo la wadaag saaxiibada adkuma san tahay ciina daawato warkan midki xigeentan ku kulmi doono nabadgelyo.